الله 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 قولوا يا ما شاء الله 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 قولوا يا ما شاء الله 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 قولوا يا ما شاء الله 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 التفوق مو كلام التفوق بالكفاح واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح التفوق مين اللي سمي المدرسة ابتدائي تلقوا استندون كل يوم ما بقى استندس تلقوا مالي كماكو ينجين يوت تلقوا يجيجان بسيو شيخ محمد الأول تلقوا برنسيبال وتو ومدرسي اللي غجين جاي Mwalimu wangu alikuwa Sheikh Abdulrahman Dere. El master wetu alikuwa anaitwa Sheikh Mahmud rahimahullah. Sheikh Abdulrahman Dere, Sheikh Mahmud, Sheikh Abdul Nur, Sheikh Abdul Nur alikuwa kwa kichapa, tulikosea. Atuambia mujetek. Allah yahdik. Kwa hivyo Sheikh Abdul Nur alikuwa mwalimu wangu, Sheikh Muhammad Khalif rahimahullah alikuwa anatufundisha Quran. Sheikh Abdullah Bulle Shabdai Bulo alikuwa mwalimu pia hapa, nikisoma. Vile nilisikia senator wetu marehemu, baba yake alikuwa anaishi hapa karibu. Na mzee wangu walikuwa anaishi hapo jirani. Hii town ilikuwa kidogo sana. So nilikuwa nanga shule, kaunti yake ilikuwa day school. Nikitoka jioni nakuja kwa madarasa. So, jioni mimi nilikuwa na Gaston, Pakistan 6, mimi nilikuwa mtu wa kusoma hapa. Wala sema alhamdulillah na'buduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah amma ba'd ayyuhal ukhwan muslimun ana uridu an tatakallam bimawdu' yata'allaq as-salah aw zam كما تعرفون الصلاة هي الركن الثاني في أركانك سو so, ونندلها ونندك وحديث ونتكوى موجة ونندك وآية قرآن ونتكوى إنجيل سو so, سيد محمد أقوانا كابو ونتنقلنا شعب الأبولوجي ونسكيزا وحان ربا إنان أهم بليو عرورتا دلن يردين ما انتقل انجبينيان مبروك إلهي إني عفعو إلهي إني ماركتا كوي ما رفتا علمته هو رمشود الجلين وحبذا النوقبتين نافعين إلهي نكديه إن شاء الله بالملة الكريم تامر كان كبحه أنا جا مدرسة دن أدب وأقانة تدبسنا مسيس ديت سنة جيران بالله قري ألكن لو بندقنا وتدبسنا دقنا مدرسة دن أدب وأقانة علمتي السو أخرين الدد أدب وأقانه قاركودنا معرفة فربذا عن الهم بيين marka srunti waxaan u maleeynaa madrasadan taariikh dheer bay leedahay laakiin taariikhda dheer ay leedahay waxaan arkaa inaan ku tacdinay marka diinta waxay tiraday horta sadaqada baxsanaysid gacanta midigta marka ka baxsanaysid gacantaada badxiye ogaanin mid labaad waxa la wax Alla waxa jecelshahay laakiin hada u hurtid diintaada xaq Ilaahay ugu hurtidna ayadoo hadda ana ininka culimadaaba fadhidaaye ka sii fiican oo ku wanaagsan ba xaq Ilaahay keeli doonta aakhirana keeli marka horta waxaan la baxno hadaan siyaasi nahay wax Alla waxaan la baxno dar Ilaahay aan la baxno dar Ilaahay aan la baxno shalayna meel baan ka sheegay waxaan dhahay wax kasta aan sameyno waxa aan sameyno inay noqoto wax Ilaahay dartiisa aan sameyno oo diinteena garab iyo aan u noqonayno aan ka sameyno marka aniga hadalka ma dheereeyay waxaan u rabaa inaan dhaho in madrasadanayto proposal ku Sheikh Ismaaciil bixiye oo 10,000 la bixinayo kamid baanahay halay ugu qorto diyaar baanahay bil kasta tayda way soo bixi waan keenayna sifaan u dhisno waqfkaas aan u dhisno haddii Ilaahay yiraado waxaan soo gabdh badanna waan dooni waan soo recruit gareen haddii Ilaahay yiraado
waxaa intii xildhibaan oo reer gaarso hadda maanta meeshan joogina waan raadini waan ka wada hadlaynaa arintan madrasa najax waan ka wada hadli doonaa waan fariisan doonaa marka sheekh khaliifa iyo sheekh xuseen mahad qabar baynu kusoo celin doonaa hadduu ilaah yiraahdo aada iyo aada baa umahadsantihiin kheer allah ina siiyo haddana mar labaad waxaa in leeyahay mabruuk caruurtii maanta qalinjabinaya shukran